بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لابديال ملك سو دولد على ذلك الجبتان ومرك على ايو ايرو تي في وبرنامج كيني لما بحي حرا ومانتا وننت بدن كسو قادنو سياسة دا لغالها يتقن كا ديگان دا عرويد ايو قودة هامبا قبل لدا سي عن اوغمك عدرني حرا وان شاء الله اينو مانتا واح بدن كاقه لدونو برنامج كا حبينتين مانتا وحان اوغمك عدرني اما عن كاقه لدونو safar dhawaan la filayo madaxweena Mustafa Akhtar inuu ku tagi doono jaamacadda Amud halkaas oo yaani la sida aanu ka warqabno lagu gudoosin doono bil sharaf ama abaalmarin waxa loo yaqaan abaalmarintaasi iyo waxyaabaha runtii ku gadaaman ayaanu ka hadli doonaa iyo guud ahaan DDS ama Somali State barnaamijkana waxa lagu marti ah aqoonyahan Johar Qalinle oo inta badan ka faalooda arrimaha Somali State yegeeska afrikaba mudana johar ku soo dhawow ayro tv bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu waan dhawahay faisal abrone waan idin salaamayaa sigaar ugu salaamayaa adiga iyo bahda ayro tv iyo dhammaan daawadayaasha ku xidhan platform-kan aad baad u mahadsan tahay wayahay mudana soo dhawayn kadib intaynu su'aalaha u gelin bal marka koowaad waxaan doolinaa isdul taagan wax yar madaxweyne Mustafa muddadii uu joogay 4 sano ahayd wax badan ba ka dhacay dalka Itoobiya iyo isbeddelo fara badan dhinaca siyaasadeed dhinaca dagaalo bal wax qabadkiisi wax inoo sheeg 4 sano uu madaxweyne Mustafa joogay soo dhawow mar kale ruuhaanti horta waxa weeye dalka Itoobiya waa federal dowlad deegaanka waxa kamid tahay waxa weeye dowladaha federaalka ay kamid tahay ama maamulada federaalka ee dalka ay kamid tahay siyaasada guud ee wadanka waxa jaangooya dowladda dhexe jaangooysa laakiin waxa weeye Mustafa hadda muddo hadda wuxuu joogaa 3 sano iyo bara ayuu dowlad deegaankan si ku meel gaara kursiga ku yimiday ilaa laga soo gaariyay doorashadii hadda dhacday 3 bilood ka hor wuxuu ahaa kumeel gaad runtii intaa wadanka isbeddel la waaweyn ba runtii ka dhacay intuu qabsaday ra'iisul wasaare abi isbeddeladaasina siyaasada kala duwan bay uga faa'iideysteen dowlad deegaanada Itoobiya waxa weeye anigu aragtidayda ama shakhsi ahaan iyo xogaalnimadayda de Mustafa wuxuu ku shaqeeyaa horta siyaasadda adisoo wuxuu ku shaqeeyaa tu isaga u gaaray ma jirto hadday dalkan ama deegaanka ka jirto xurriyada qowl ma in la hadli karo waxa weeyaan labanaan bixi karo TV laga furo madax bannaan jeelasha dadka lagu ciqaabi jiray la xidho waxaas oo dhan waa siyaasadda dowladda Itoobiya weeye ama federaalka ma odhan karo wax isaga u gaara jira waxa uu run ahaantii deegaankan laga qabtay waa jirtaa laakiin inta seegtay ama fursadaha dahabiga ah ee seegay baa badan waxaan qabaa anuu Mustafa inuu dadkan dowlad deegaanka siiyay fursado badan oo waaweyn oo siiyay halkii uu taa saari lahaa focus-kana wuxuu ku mashquulay kaliya inuu kursigiisa si fadhiyo saa uga baxa ku meel gaadnimadan oo markaa isagu raali geliyo qoomiyada kale halkii ay ahayd inuu dowlad deegaanka wax ka qabto oo wax kasoo baxaya deegaankana wuxuu ku qabto waxa dowladda dhexe uu ka helaa aw wax ugu qabtay bal iska ma daaymo wax dowlad deegaan ka soo baxay wax ugu qabtay ee wax dowlad dhexe ka imada wax ugu qabtay wixii deegaan ka soo baxay ayuu ku raali geliyaa qoomiyada kale anuu waxa qabaa runtii wax badan oo Mustafa qabtay maarko waxaan arkaa Mustafa inuu waxa weeye dadkii deegaanka oo markii hore ahaa dad kaliya cadawga ugu ahaa systemka adisooba ahaa intii TPLF joogtay intii ka horreysayna dargigii ahaa inuu isagu maanta dab isugu dhiibay oo kala qoqobay
أو إسكوبة هليجي دولة ديجان كي الصومالي ده ما له بدن وكم ده سد قبل كذا وستة دول بدن وكم ده أو وقع عنقلي يقوم يده كله دول كي الصومالي ما كانوا إنها صومان هيا مصطفى وحقبت في إنها تهي إن لكن وحن إذا هذا عن مصطفى وحص وقبتي أو ما أنت عن إنه هو قبنا يعني ما شفته وح وقبتينا هدي أي وح لقى قبتي دول ديجان كنا وحسي عدل هذا لو قبتي معها تصدق ويهي وينو كسي قد بينا طبعا بعض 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 سؤال شاك التاجن وينو كسي قد بينا غيبت لنا طبعا السوق عالم دمنا وحندينا وحكاوي ديو حالة ها يكسي قد بينا بلشة دا كل غن دي قبل الله دا عمد دي غانا دا عروا ميت هور مرنات ميت سياسيات يم ميت نقالة ما هذا نوع شيء كستا هون هان تورتا دي غان كا عمد دا تكرية هروا و وأصدق دقمو أو ككل فرسان قبل الله فافن إيوه نشن إله ودقمو إنك أو برة ندمبل يدقمو ده ما جع قبل كا مستقبل كي حروه لوجو ما جع دري أنا واقع إنه كنا قابن ضد كا هل تي دا كنا قان أمر دول كا كنا قاني وضد يعني هو ميرها أوف ببليشن كا إديجان كا sida database ka tirakoobka dawladda Itoobiya ku jirta in oo defects badan ba jira oo taa ku cadeynayo tirakoobada dalka laga qabtay ay kamid tahay doorashooyinka ugu dambeeyay dhacay kamid tahay oo meelaha xildhibaanadu ay ku soo baxeen 380 kun cod halkii xildhibaan uu ku soo baxay ayaa ku muujinaysa macnaha degmada aw bare oo kaliya waxa weeye dadka jiida ku dhaqan وأضد هنتي دولة نمطة هي نظام كأدو تشعل هرو مركز تشعل أنا دبا تبضن دول كودا كدعين صدق في وجود وعمر كده صدق في قدم بي صدق في سنة قدم بي ديجنك سبدل كده عي أنت المعمول هذا اللوس مينا أنا ده واحد مشكلة دي هي كدعين وحوي deegaanka dadka ku dhaqan waxaan is leeyahay siday ugu liseen xukuumadii kala dambeeyay ee meesha yimiday loogu ma hanbaynin markaan ku horeeyo dhinaca wax qabadka ama wax mashaariic ama wax qabada oo ay deegaankaasi ka heleen maamulada kala dambeeyay haba yaraatay ma jirto ha ugu sii daraado يعني دنين كي هو يستوى دين وحوها مال كفر الحرم وكل يفل لي هذا في هذا نظام كي تي بيل يفل لي وها ونضد كي يضل كم أروع الواحد ويسق هذا اللي جاب بتبادو دبت يسبب اللي جاب بتبادو بس قابل كتبين لكن هذا أنت يسبدل كل عيب لك هذا إنه مصطفى عكتر شو يهلكن أن هبي راتي وح يسبدله أما وح مشاريع هو دي كان يفل هبي راتي مشتت أن عليس أم بعض كسارة هذي تاي حاجة ما أقولها هي تاي حاجة مشاريع ذا هي هذي تاي حاجة عشورها هي هذي تاي إن هبي على توه عن كل شيء كرو أو أفر تاسة نضوت أو ماشى لقى قبطي أو هالمشروع مصطفى عن كتر حاجة كتر إن أما هير مشروع هير في دراها النقطة أو إن لوسيد داي دول دي إن دي كان لوسيد داي دقمو ينكا إن هرو لوسيد داي أما مد هير دي كان هالنقطة هبي على توه مشروع مشروع على قفلي ما جبته وياه إن هذا كله قاد قادنا مركّع. إن إسكيب الداعي يعني مشروع لقفله يه. وهو إن مشاريع دي الدولة دحيه أيوة مصطفى هورتوكسي. إن يعني واحد كم مسكر مشاريع لاسي. وضعت شيء. إن إسكوب هذا يصير تكتيكا. يوجي كدير ربع إسكوب هذا يصير تبوت هذا. وضع لاسي وحلو نقشة دي هنا مرتو. galbeedka degmada aw bari magaalada jaare degmada dambal halka ka sii gasho magaalada madaxda degmada dambal ay marto jidkaasi waxa joojiyay ama leexiyay mustafa akhtar kadib markii uu warqad u qoray xafiiska jidadka ee heer federaal warqad u qoray kaga codsaday in jidka laga leexiyo degmooyinka oo loo leexiyo tuli loo wanaajiyo halka magaranaysa ay samakab tuli loo leexiyo kaga dhacdo
سلانا قبي أهم بل بدأ دقم اللي قبل يحيو يعني نوع هذا وده مصطفى أكثر أو ضدك نكوها يو دقموني كاسي كميت هاي مشروع لواد بيتيرا وهذا قرشيه يسو يعني دولة ده حاي صور دكتي وأه إن ما دام عينا دولة دكان كل هاي ورشدو خير لوجه سمية لحين تضبو ورشدو بلوق ودي تضبو ده ورشدو ورشد كميتا oo aan warshada dalaga farsameysa ah oo inay macnaha waxa weey dalagan ka soo baxaa banka diida waaleed sida ana la fiisay waa jaar sheed dheer mekanisi la yimid garanaysa inta laga gaaray haroreys iyo xareegeed inta u dhaxaysa ka soo baxa oo dul aad yani dul beerad aad u wanaagsan oo dhawaan uu booqasho ku yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy ku yimid ورشدها مت كم بدأ نهالك على كيانا قرشه يهي ورشدها ورشد داسي مصطفى وحو يعني دقال وبتراه إن أنا لفع إسلام دجن وأرمها حد الصعودي كم بديهن ضد كنا عندون جينا كبر عن شيء كم بديهن مشروع كلا ترى ودوان وسيرة دا عافمات هير فدرال يوسير كحجين سحر لا عبد الله بهضون أي كل بعدين مجردا دمجة أو بره مجرد ماذا حيس أو بره أو لدون يهال كائن لغوص إنه يو عسبتال استاندرا سأنا عسبتال كاسي وهر جرين مصطفى أكثر ما يمدي دوان وحكا دجا حدقي يعني ما دجا حدقينه وح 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 يري وح بلارين هنا بودي هلس هلس نتركه فري سيتري حمتي عافمات كأو بره بلارين هنا oo ku daray 500 waa ka hortag yani saana mashruuca ama hospitalka aw barre looga hirgelinay oo loo yiraahdo hospital ku filan hadda aw barre waa haysta halka ismaamul magaalada wajale oo macnaha ka degma ahaan marka la hadlo ka tirsan aw barre oo daa aw barre ka tirsanayd oo intay doontana ka dad yar ودهو ما هو المجال أبو مركات إن راح نوض جركرتها إن ومصطفى عقتر كفلنا يا محكومة دوس كفلنا ليس بس بطالة كوبا حيس تطبعتها مليون كوبا حيس أيوه هذا إحنا كفلنا أو برهنا هو دوري يا إنه حيل سنتر كي هري تري أو بلاريو أو تطبعتنكم ما تطبعتن تطبع مليون كوبا حيس هل كان halka aw baran aan muxuu aha su'aal baa salaama aw qoondii isbitaal 70 milyan inka badan laga dhiso isbitaal heerkaas la saxay waxa kamid tahay gaalada bareerka ah ee cadcad muuqda ee mustafa akhtar uu ku hayo dadka degmooyinka ku dhaqan ee isirka ودقال هاي بسوء عاو كهي ويهي إسركا أوي إرهير نمضا أو بسنة يكمتا ويهي مدنة عدان وحكاوي ديو صدح مشروع أو بالبلارن أو ميد وكبد يهي وددان غير إلا إيو دير لوا إلا إيو جبوتي وشد آتري وحايا دين لغي يقل لما قادة لفعيسة إيو عسب التالكن صدح مشروع آدوا وينا قبلك إيو بلشدة وعوسو كلنا إيهي أرهن تاسي بلشدة قبلك oo heer federaal leh oo hor deegan leh oo madax iyo cid walba leh ma ka hadleen madaxweynaha banaagtay arintaasi miyaa la hor dhigay waayo de waxa aad ka leedahay jirto de waxa weeyaan arrimo badan oo kale oo bulshadu ay ka hadlayso ayaa jira laakiin kuwan ayaa ka mudan marka arinta malna mal isku dayay in laga hortago si aan waxaan u dhicin waxaan kala qaadinaa labo waxa weeye qaar hadda ayuu aan qorsheeda ku jira oo wada wasada aan isbitaalka aw bar iyo warshada la faciisa wa mashruucda beeb line ku soo jirta way kuwaasi oo laakiin qorsheeda jiro ma doonayo hadda warshadaasi meesha uu xataa dooni la faciisa lagu talagalay meesha uu qoondeeyay waan hayna waan hayna xogteeda laakiin hadda ina ka hor dhacmo doonayo laakiin ta jidka أو كل حي أو برأي وضمبال كل حي وحوي طوان كهول قلي رونا أنتي قرب تشوق يقول قل تشوق بوان كهول قلي
aan ugaaskii deegaankaasi oo ugaas cabdirashiid oo ka mid yahay iyo xubnaha iyagii dibadda iyo kuwii gudaha waan ka hawlgalay siyaasiyiin hore oo deegaanka xilal ka soo qabtay baan arrintaa kala hadalnay inay ka hawlgalaan yani waxay fulinaysaan helay markaan ogaanay in wadada uu halkaa ka leexiyey Mustafa waa la xidhiidhnay wuxuu yidhi arrintaa ma ogi buu yidhi waa kulley waa arrin xagga dowladda federaalka ka socota sidaa kagamanaan xidhin waxaan isku daynay inaan arrintaasi helo xogteeda oo la xidhiidhna dowladda federaalka xafiiska jidadka heer federaal baan la xidhiidhnay ilaahay fadligii waxaan la hadlay warqadii uu gacantiisa kusoo qoray baan helay waan hayaa hadda gacantayda ku jirta halkan iminka haddaan iyadoo daabacan haddaan hayo waan shaashadan soo dhigi lahaa laakiin waan hayaa Mustafa waxaan laftigiisaan la wadaagno waxaan ku nidhi soo dhigi lahaa ma ogi waay sa warqadintaadu gacantaada ku qortay ma tii hore ee in halkan lagu mariyo ahaydna waan haynaayo waan helay oo dee hore baabna isaga oo taasi tudaa uu marka horeba caadi ahayd oo tii halkan in jaaray danbe lagu mariyo ahayd bay ahayd laakiin tii dambe ayuu isku dayey isagu oslahaa dee lana ogaan maayo lana heli maayo baan soo helay laftigiisana waa la wadaagnay marka intaa kagamanaan hadhina waxaan la xidhiidhnay kombanigii hawshan fulinaya maan la xidhiidhnay madaxii kombaniga oo nin chinaysa oo la dhaha Mr. Yang hawshaasi hadda ilaa hadda waa bandhig wey waxa weeye waxay ku taariikhaysay warqadaasi bishii September 2020 tirsiga miilaadiga iyo ahayd waan haynaa haddii loo baahan yahayna waan soo bandhigana kastoo social media baa la wadaagnay waa loog yahay dadku way arkeen marka taasi waa saasay u caddahay waa ay u tahay wax jiraana xaqiiqatan kuwa kalena dee waxa weeye waxaan rajaynayaa in dadka ama siyaasiyiinta kuwa la doortay ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan iyo dadka waxgaradka ah iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo bulshada inay ka hawlgalaan arrimahan ka hadlayno oo ay dhug u yeeshaan oo ay ku baraarugsanaadaan waana sababta aan ugu sheegayay wey qorshayaasha uu damacsan yahay marka su-aashaada kale haddaan kusii socday ah dadkii siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayay halkaa ku dhaqnaay maxay ka yidhaahdeen hawshaa hore wataan ku sheegayo waan ka hawlgalay waana kusii daba joogayna hadii la dhaahdo mushkiladda siyaasiyiinta halkaa haysataay waxa weeye marka horeba siyaasiyiinta yalahoo fagaaraha siyaasadda dooda ka celin kara Mustafa kuma soo dara golayaashiisa waana mushkiladda ugu weyn marka taasaan u sababayn karaa macnaha inaanay arrimahan oo kale ay dhacaan taasaan u sababayn karaa okay wayahay si aan qodobkan uga gudubno maxay tahay marka waxa uu goonida dadka reer Harawa ee Mustafa ku beegsanayo waa maxay waxa maxay tahay sababtu horta runtii dowlad deegaankani waa dad Soomaaliyeed laakiin haddana dee waa saan ognahay Soomaalidu dee waxayna ka tagin baa jira waa reero reerka uu ka soo jeeday ogaadeen iyo reerka Somaroon ama halkaa degan dee wax runtii dawad wadaag maaha wax ka dhexeeyaana ma jiro laakiin Mustafa wuxuu fuliyaa qorshayaal reeraha kale ood wadaagta ah reerkan ay dariska yihiin ay wataan isaga u dhiibeen oo isaga iyo iyaga dana siyaasada ka dhexaysa iyo waxyaala isaga laftigiisu maamul ahaan iyo madax ahaanba ugu xilanayo ay koos garaynaysa ama sababaysa ama dabada ka riixayso ayuu horta arrimahan u fuliyaa Mustafa haddaan macnaha dee detailka u galo waxa weeye siyaasiyiinta siyaasiyiinta reerahaasi ee xukuumadda ku jira xukuumadda ugu jira oo aan ka xusi karo saddex nin oo saddexda nin qorshayaashooda u fuliyo Mustafa nin waa madaxweyne ku-xigeenkii hore madaxweyne ku-xigeenkiisa hore ninkaa Aadan Faarax oo hadda afhayeenka federationka
وهر رنتي إن وحوي درس يو قال يو أبتما اللي هي وضد ولا لأن هي درس اللي هي لكن هذا لا ده أربع سياسة دو إن يو إن سري ريح أو حكى ده حياتك الصومالية إن أو ده عندنا هيرنا هير بر هير كلو عسلي هو ينات إن حق درجة كحكتها أم سياسيا أتكون مقونصة إن طلبات غير كلا بعض وحوي نك ليلى هذا حسن دادي حسن ثادي بالي هذا ووسيل كورة مدح توي هذا لو يحشوا جا سنك دو حوين كسوار أبكا يحشوا جا وهذا دوان بمعلم عن دويت بلقي بدلي من الله بلاط كورة بلقي بدلي وكان سوت شيء ذا بيرش تيك تيك بيجدوا إن وأنا هلك أي رنتي أرنت أقول على سكت هاجن تايوي إن قبل كم فافن ضد كم مشورة أهان ديجا ضد كم ودد ديجا وبيرش أسمرهم يو جدوا يا مشورة ولا ببيرش أسمرهم مشورة يدك مين كده كتاب مشورة وأنا ضد كيد تيك تيك يدل كان مركي هراء الدولة دي هراء وحلاقة والدين تريوي إن دولة دي حكومة دي تنكو الرئيسي عبد إلي يعني متلاد السياسة دي ما صبيضة دولة دولة ده حكومة ده ده مدى حلوك حلين بكا هاين قبل كي كلا هاين سامين ودوميها قبل كفافن بيسون نقدين حفيسي ده دولة ده أي كوة وقو العلوس هاين عبد إلي كسي هورنا وحويه ده حكومة الدولة ده كان كبر وحوي ضد كاسية هاي أو 80% حفيزية هي جارين جريني مركا أفرت أصلا وكل واحد كاو مستفع كتير شوقه وحويه شبكة داسا ماشان كبر عبنتي إن غير كأنك مست أنا ثادي أنقلة حسن ثادي غير كأو كسر شيء غير تك تك تد واق يجو واحد تعلن تجارين يندد كريه هو أو يجو ماشين بتشور تك قبل كنا هنا يجو إن حتى برص أبكر نقطة واحد صح ده إن ساعة أمريكا يجو سامين وقولي لنين وين لك ش كل كعشرة المستفع أكثر المستفع أكثرنا أروح الأوران كرا وامدحوني وقول لي تي يعني هالكين تيجي تيجي كنقطة نمدح وينا كنقطة بيرش على كسوة شيء ده وقالي ودارس له هاي من هو ستيج باب ويا هاي غير تيجي تيجي واحد مدعين وقولي كراعة كجترو إن وحوي سياسي كصدحاب وانك على هذا إن العيد بلا سنو حكسوة شيء ده بيرش هالكين حرشين يضرور يدين عندكين إساق إن أو دبل هنوا بالي ريسيف إيريا إن إسكوها أريما أمريكا أو يعني دناها مصطفى أو سلي هي يعني د وحوي إن حداد إن يجي دقي ستنا وحوي إن أريما هاجا وحبي كتر يان حداد إن دقي سو إذا نكون كلام محي كوسو كلنا يان ما محي كويل يان معناه واحد كسر يان نعسامين تغيرها سي كبا حسن مركز الدولة ديجاك وده هروح ده بدكوا هي تشبوتي وده وردون تيتو بيحسوا مريين مصطفى عكتر لصامين بكو يعني كوسامين صارين تاسي تكلم واحد ويان يعني وردون تكلم أهل كبر برا يده غير هالك الدجا ويجونا مصطفى أو أركو إنه يجونا صامين ليه غير كتشد واقرا وأنا أقول لك قولي كراه أبوك كي ترايو سكت ده تيجي تيجي قبل لقوم ما ملا مستفع كتر حاجة قطن كايدنا أريما أسوم بان أنا هنا يا وأنا حاجة قطن وأنا صدق تهاي وحتى الدقمون يمكن لفتيجو جا نضد كان ريحه وصدق هذا الدقمون كوش شيء معنا واحد ست فصل وهو استجى يعني ما ملكو حسن ثالث نكر راي وسير كم يحتوي لا بس ست فصل واستجى يعني استجى أيها بكو أمر كتاج لينتري إلا هذا نواصي مركا سلاسة ربعين ضدك أقول بيامي رنتي
marka arrimahaas sabab ayaa inuu Mustafa Cagtir ku joogo ama ku taagnaado dadkan oo waa interest way marka interest group ay tahay marka interest group kaasi danaha ay leeyihiin bu Mustafa u fulinaya oo isaguna laftigiisu ka dhaxarkaya danihiisa xaqiiqatan saawi wayahay waan ka gudbeynaa qaybii u dambeeyay barnaamijka ayaanu ku sii qeynaa insha Allah qaybaha dambe ayaanu ku soo bandhigi doonaa waxyaabaha badan uu jawaab ka hadlayo cidii doono siinay barnaamijka ka qayb gashana waan ku soo dhaweynaynaa mudane waxaan doonaa wax ka weydiiyo waxaa la filayaa mudane Mustafa inuu dhawaan tago madaxweyne Mustafa jaamacadda Cumuud halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha jaamacadda Cumuud Professor Suleiman Axmed Guuleed waxaana la doonayaa in la guddoonsiiyo bilad sharaf marka koobaad madaxweyne Mustafa biladaasi muxuu ku mutaystay arrintaasi horey miyay u jirtay ma wax cusub ba bal ku soo dhawow safarkaas iyo bilada iyo waxa ku gadaaman horta run ahaantii waxa weeyaan waa hawshaasi dee dhowaan baaba runtii ka hadlay oo aan qoraal iyo qoraallo tafatiran oo awqan aan kaga hadlay dadkana in badan waxaan filayaa inay akhristeen dal iyo dibadba bara caamaho bulshadu ee aad u akhristana lagu soo bandhigay oo qaatay qormooyinkayga waxa weeye horta dee jaamacadda Cumuud way iska caadadeeda xaqiiqatan markaan iyada ku horeeyo in dadka kolba cidii dadku wax ka tabanayaan ama reer awdal ha noqdaan ama dhakan ha noqdaan inay bila sharaf guddoonsiiso maamusto hadda wax koowa maaha oo waxaan ogeyn siiraanyo oo dadka reer awdal ka cabanayaan oo ay saami qaybsi kaga cabanayaan oo ay jawaabo ka sugayaan ayay Cumuud ku maamuseen oo doctorate ku guddoonsiiyeen oo bila sharaf ku guddoonsiiyeen oo taasi waxaan la yaabaya maaha marka arrintan su'aasha aad weydiisay xagga Mustafa Cagtir iyo dadka reer Harawa waxa weeye iyaduna taa uu bay runtii la xidhiidhaa guddoomiyaha jaamacadda Cumuud waa in aad macnaha siyaasadda iskaga jeceliya arrimaha iyo inuu noqdo figure macnaha dowladda ama maamulada ama xukuumadaha si aad ugu xidhan oo dhagahooda noqdo oo ama Djibouti ha noqdo ama Soomaaliland ha noqoto oo dee isagaaba waa dhagihiisa runtii waa dhago marka tan waxaa ka dhinayd Mustafa ka dhinayo Mustafana waxa weeyaan hadda ayuu isagana ku soo darayaa liiska ku soo darayaa dhawaan bay ahayd marka markii December 18-keegi bay ahayd halkan awbare ayaa waxa laga dhagax dhigayo hay-adda Cumuud Foundation ayaa waxay ka dhagax dhigaysay maktabad ama library casri ah halkaa dadkii lagu casuumay buu ka mid ahaa Mustafa Cagtir iyo Professor Suleiman Axmed Guuleed ay ka mid ahaayeen halkaas markaa ku kulmeen marka muuqaalada ama hadalladii halkaa uu ka jeediyay professorku markaa dhageystay wuxuu yidhi professorku isaga oo dee hadalkiisa u qeyla samaynaya markuu rabay inuu Mustafa Cagtir ku casuumo ama ku maamuso shahaado oo ku casuumo jaamacadda Cumuud wuxuu yidhi ma bahardaar baan ka lidanaa buu yidhi marka bahardaar waa jaamacad ku taala deegaanka amxaarada ku taala weeye oo amxaara leedahay weeye marka arrimaha laftigooga waxaan doonayaa inaan wax yar bar isu taago sababtaa bahardaar Mustafa Cagtir ay u maamustay ama u abaalmarisay baan doonayaa inaan waxooga isyar dul taago si aan isku weydiino maxay Cumuud ku maamuseysa ama ku abaal marinaysa Mustafa Cagtir dee jaamacadda runtii bahardaar waa jaamacad amxaara leedahay oo qadiyada iyo danaha amxaarada u taagan oo waxa weeyaan odor hadday marka laga yimaado cilmi baarista aqooneed marka laga yimaado arrimaha amxaarada wax badan ka tarta weeyaan oo xataa deegaankooga mashaariic ka fulisa weeyaan oo cusbitaal iyo meelo dhaqtaraa ka dhisto oo danaha amxaarada u taagan marka iyagu waxay ka duulayaan Mustafa Cagtir waxa weeyaan fursado badan iyo jaanisyo badan iyo naasnuujin badan buu dowlad deegaanka siiyay amxaaro badan ba jigjiga lagu deegaamayaa hadda
waxa weeyaan wuxuu ka siiyey masabiyo siyaasadeed oo la taliya madaxweyne dhammayaasha xafiisyada deegaanka u amxaaro waxa weeyaan culimadii islaamka ee maadaama dowlad deegaanku tahay meel muslim ay tahay oo islaama culimada islaamka ahbaa shirarka marka loo baahdo culimo culimada islaamka baa soo fadhiisan jirtay hadda mustafa wuxuu gaadhsiiyey heer baadariyiintu ay soo fadhiistaan oo dowlad deegaanka wuxuu ka sameeyey laba culimo oo qaysaska waxaa soo fadhiista kristanka ayaa soo fadhiista wuxuu maalgeliyaa kaniisadaha dowlad deegaanka ayuu gurna u qoray amxaarada waxa weeyaan wixii dadka iska caadiga baaga muuntada ahe meeshan lagu deegaameeyo shaqaabuurbaa looga sameeya oo dhammaan alaabta soomaalidu ay leedahay xuduudaha kasoo gashay ee la yidhahdo bilaa sharci daraha lagu qabtay la yidhahdo kontrabanka waxa weeye amxaaradaasa shaqaabuur loogu sameeya oo iyagaa loo dhiibaa amxaaradaa jibr alaabta jibri ku qabto amxaaradaa loo dhiibaayo iyagaa suuqa ku iibiya hadday dhar tahay hadday kaba tahay hadday cosmatic tahay iyagaa suuqa ku iibiya marka qiimo yaroo jaban baa lagu siiyaa arrimahaasina waa arrimaha doon xataa badina dadka laftiga uu ku baraarujino la dhahno waa dadka dad islaama weyn dadka jigjiga ku dhaqan wayna ogyihiin xoolahan inay xoolo soomaaliya yihiino sharciga dowladdu yaalo ha lagu soo qabto laakiin marka diini la dhaho dee waxa weeyaan ma banaana inaad xoolahayo qof muslim ahoo soomaaliya u lahaayo laga soo qaaday oo xoog laga soo qaaday oo qof miskiin nolol maalmeedkiisa ka raadsanayay inta lasoo qabtay oo suuqa lasoo dhigay inaad u iibsato waxa weeyaan arrintaasina arrin haboon maaha oo dadka xataa reer jigjiga waan uga digaynaa inay waxyaalahaas kala sameeyaan midda kale waa arrin taban bay ku tahay ganacsatada xataa reer jigjiga alaabta loo cashuurayo in alaab aan la cashuurin suuqa lagu iibiyo oo toodi ka qiimo jaban marka taasi laftigeegu side effect bay ku samaynaysaa ganacsiga xataa ganacsatada jigjiga marka horta arrimahaase waxa weeyaan arrimaha uu mustafa abaalgudka ku helay uu jaamacadda bahardaar kaga helay oo arrimaha ayaa arrimo kale oo badan oo amxaarada u sameeyey ka mid tahay inuu waxa weeyaan 2018 markii halkan qaraaras ku dhacay markii xukunkii meesha laga qaaday cabdiile waxa weeyaan lacag fara badan oo magdhowa ayuu mustafa cagjir siiyey waxa weeyaan deeqa kale ayuu ugu deeqay amxaarada oo hantiya oo dadkani ay u baahnaayeen oo dadkii xataa kasoo qaxay deegaamadan oromada kasoo qaxay ee halkan qoloji soo degay ee ku tabaalaysan ee soomaalida ah ay u baahnaayeen buu amxaarada u geyn jiray oo uu canfarta u geeyaa marka waxyaalahaasa mustafa cagjir abaalmarinta lagu siiyey anuu soo degay markaa waayo xataa cmuud maxay ku abaalmarinaysaa cmuud waxay ku abaalmarinaysaa bahdilaada iyo ma garanaysaa caburinta uu ku hayo reer harowe okay waa waxyaalahaan kasoo sheekeeyey baa ka mid ah ee reer harowe ku hayo hadday waddo tahay hadday cusbitaal tahay hadday caafimaad tahay hadday ma garanaysaa iskool tahay unan wax alla waxuu deegaanka ka fuliyo iska daaye tii heer deegaan mashaariicda heer deegaana ee isagu gacanta ku hayay farti saxeexaysa ahaana uu uga dhaartay tii federaalka ay ka helayaan u ka hor joogsaday hadday noqoto maamulka iyo xukuumaddiisna ay waxa weeye uu ka siiyo masabyada caatada ee liita uu ka siiyo qof kolba qofka ugu liita uu kasoo dadkan waxba kusoo korinaya inaa uu kasoo xusho ee deegaanadii ama degmooyinkii dadkani deganaayeen dad aanan u qalmin oonan karti lahayn uu usoo xulayo si aanay dadkan meesha degani iyo maamul suuban hadday helaan dee dadkan meesha degan baa baraarugaya marka haddii dadkan meesha degan iyo maamulkan cagta isla helaan culay siyaasiyad la mustafa halkan kaga imanaya marka arrimahaasoo dhan ee dhibaataa uu mustafa cagjir ku hayo reer harowana waa og yihiin maamulka jaamacaddu dadkan dhinacan kale ku dhaqanna waa og yihiin dadka reer harowana way og yihiin marka dee waxaan isleeha anigu wuxuu ku abaal marinayaa marka bahdilka iyo cabrada iyo dagaalka uu ku hayo mustafa cagjir dadka reer harowa ku hayo taasuu mustafa ku abaalmarinaya mustafe waayo de wax kale oo mustafe ku abaalmarinaya oo kaleo meesha yaalay haba yaraatee ma jirto mana mutaysan soomaalina kama mutaysan mustafe oo kama mutaysan soomaalina oo soomaalidii laftigoogiibuba isku bahlayo wanaa ku sheegayo qaarna wuxuu yaqaanaa haragi t belef u yaqaanaa gobollada qaar ku dhaqan qorax iyo goda iyo dad ku dhaqan u yaqaanaa waxa weeyaan dhulkii soomaaliyeed buu bixiyey dan soomaaliyeedna mustafa kama shaqeeyo kursigiisu ilaashada marka waxa uu ku abaalmarinaya mustafa oo ku mutaystay shahaadada doctorate oo jaamacadda cmuud laga siiyo oo macnaha dee in loogu dhawaado mooyaane ashkhaasi ugu dhawaato oo magaci jaamacadda cmuud saa loo isticmaalo anuu saa baan arkaya marka taana waxaan oran lahaa
waddadka dadkuna taa arinta ku baraarugsanadaan maamulka jaamacaduna arinta ka noqdaan dadkan reer boorama iyo reer awdal aan waxaan oran lahaa wardaninka caynka ah ee dadkii jaamacadda ku abtirsan iyo idinka ehelkiina ahaa halkan deganaa saa u baadilay ma mudnaa inaad soo dhaweysaan wuxuu mudan yahay inaad ku mudaharaadaan anu saasaan oran lahaa hay'adda aad iyo aad baad mahadsan tahay inta ayaanu ku soo afmeelaynaa barnaamijkeennii maanta amaanu ahaa taxanaha ee carawa maanta aynu kaga hadlaynay jaamacadda cumuud oo dhowaan ku maamuusi doonto madaxweyne mustafa shahaado sharaf barnaamijku waxa igu marti ahaa mudane jowhar qalinle barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno waxaan idin leenaa adinka iyo dhammaan shacabka qiimaha badan leh ee online ku jira waan idin salaamina ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijkan qaybta dambe insha allah ayaanu kusoo qaadan doonaa waxaad nagala soo xiriiri karaysaan airo tv @gmail.com